wiilka abdacsiis waa nin 53 jir ah, ma jecla hadalka badan iyo buubooninta, mana rabiyana in madax laga wareeriyo. Ilaa cumriga hadheereeya barfuunka qisa dheer ayuu leeyahay. Dhaladan keliya boosas ayaa waxaa looga soo qaaday diyaarad, kadibna Kismaayo marka biyaal ayaa waxaa kasoo qaadanay catarka barfuunkiisa. Markaasoo laabanayna taayirka diyaarad ayaa waxaa nooga bajaray suuq xoolaha. Anigu waxa ma gelin taayir usoo yaloo soo qaadin. Muhiimad barfuun aad tiin hareysa waa imhareysa. Haa, dhab ahaantii uu ku hareysaa. Laba habayaydi. Sidoo kalena catar hargeys kasoo ibsadaa kugu daro siyaada ah. Waa maxay waxaan? Waa bisad ugu macay carshi sameysa. Waxa yaal yaanyo iyo bardho iyo basbaas iyo malaay iyo dooro iyo shaah cusubo iyo baami iyo leelefo. Waxaan amar isku cuni karaa. Yes, why not? Laba habayken. Abo, waxaan rabaa inaan ii gurisid casho. Waa gabar gaaban oo kuusan oo guduudan oo madow u qurxoon. Hadda ayadoo garoob ay baadi joogtaa. Diyaar, muhiimadu waa inaan biri furi doonin. Ma dhacaysa abo midaas? Waxay taqaanaa sida dharka alaabta loo dhaqo. Mabruk, arooskaa waa biri. Kan waa dhulkii aan kuu sheegaya wiilka abdacisow. Waa 1 mitir square oo 2 jid leh. Waa fursad qaali ay ka faa'iidayso. Hadda feerka ii sii xixno. Maya! Wax kasta ha ilaa dhulka mooye. Waa laasim inaad iskuhub inta aanan gadanin. Dhulku waa ka helay. Ee laba yaaga dhig. Haye bakhiilow.